Ok. M'a donné ça. Il a YouTube que ce dexit. Féline à ma vidéo. Halkan a un couper un inaqab que l'eau de Dieu. Marco Horé. Ou un tacta. Google. Google. Wakana. Kedip. Marko wa inad Google tagta kedip waxaad soo gelinaysaa YTD downloader. Okay, wakana wa keenay. Halkan ayaad kliknaysaa saa u jeedid halkan uu ku keenay Binance download software-gana soo degsanaysaa download videos from YouTube up to 500 faster download baad ku dhufanaysaa. Okay, anoo kale hadda waan haystaa haddana aan usoo download gareynayo malahan oo waa kana halkaana kasoo kicinayaa waan gartay qaabkan usoo dejin karaa videoga. Okay, halkaana tagaysaa YouTube aan search gareynayaa. Okay, waa kana aan gartay matalan heestan aan rabaa inaan soo qabto ama videogan waa klik gareynaysaa waa kana meeshaan u koreyso halkan ayaad klik gareynaysaa calaamada saa green marka usa right click ayaad leedahay copy ayaad dhihiysaa kadib waxaad soo kicinaysaa video download partystat ku leedahay halkaa uu soo qabsaday halkan baad ka taabanaysaa download baad leedahay waa kana uu socdaa fahantay soo ma halkaasuu ka socdaa kadib haddaad doontid inaad ogaatid foldaga ama meesha ay gashay halkaanaad taabanaysaa open location aad leedahay. Fahanteen kadib meesha uu geeyey uu kuu furayaa okay halkaanuu keenay who desktop ak kobiu keenay okay waatana weli ma ay buuxsamin ma ay soo degin balse halkaan uu keenayaa haddaa u bogteenna ii subscribe garay calaamada meeshaa u hooseyso klik garay si aad u daawato waxyaalihiin soo kordhiyo mahadsanid.